بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميل والبو أد عالم كجوكتان وما تنتين إن شاء الله حرجينا إن مقال كان إن قيبسان إن حكاهد لنا إن قضبو إن بدن أو قصابسا أريمها أو حيسها بدن لصوماليا إن أفري لواتن كساع إلا صودافي إن وركسو ييري مدحوينها مامولكا هيرشابيلة إيو دولة لن أو دقال كول جرتو هالقبر قضبو داس وحي كمد نقن دونان مانتي إن شاء الله برنامج كيني جوكتدا على اللايف كاه وكما تنتي ان هلكان جوجتان ان مالو وناكسن ان مر لبات مر سدحات هبيم وناكسن ميلو البو جوجتان وحل بيدين تاه دولد مركي اللي يرادو وح اوود له اووين او يعني امد دادا بد بادسو شرعي اي كالدن بين تهير قليسو تاسا مولا صوباري مقاح دولد نموحو يحي أني إدت بدن أو إلى مدة نصيب أمي يالن دولة صومالية أو شقين يسوء أود لأم الدولة لماذا وحا أي تهي إنا سو أرقن لكن نصيب وحا يالن إلهي عقلي إنو نغم نيستو أو أنكو فكرنو أن حماها إيا سماها أنكو كالقرن تاريخ ذا مركة أقرسيت أما محالي رادا إيشيك إن قرتيت حاوم لينا سيدي هداي سيكوناك سنهدينا إيه مقليسان تاريخ ذا مركا قرتيت إن وح بدن أما أوح أقرسيت وح بدن فايديسا وحالي إيشيك حليد ودن بيسي أو دولد كعانك بربر كذا لقلاي إن الله أنحرستي محمد سياد بري وفنك أد أولاد غاشنا إن فنانين تأي بحسن جيرين إلا إيتوبي إي ما أردتي إن جبوت إي تيك جيرين داد بدن على غيابا وقت ياس إني جوغين إن حليمة قليف مغول أو معارض كاميد إهد إني صور نقطي برنك فنانين أد وين مقدشو كو سميس أو لوغو مغع داري مغول إي مقدشو داد بدن ما حسوسان كران إن داد بدن وحالا غيابا إني حسوستان دي إن أربتد إن التاريخ داس ديب أجلي عدد وحيابا بدن يوتيوب كهيليسا إن هالكاسة ما أركتي هذا مصدر كصحة نقناه موضوعنا أساسي أصلا نقنا مرك انقلافك كجرو في الصومالية الدولة ده لحظة إذا وحاك حوج بذي قلافك الدولة إن أي قوة الشعب كذا إن شعبك ودد أركتيك للدول لي قارة الدولة تاجرو وصعبتهم جعل درتو دتك وعاي دينتو وقصارو aad ugu faraxsanyihiin dowladda Soomaaliyeed in la amaano in hadal wanaagsan la yiraahdo oo in loo sacabatumo laakiin marka la dhaliilo waxaa dareemaysaa dowladda inay qarashkii iyo awoodii dowladnimo ay u adeegsanaysaa hal shakhsi ama qofka dhaliilayo maxaa u maleynaysaa qofka magaalada Muqdisho joogo meeshan waxaa kaaga soo baxayo dadka la dilay ee magaalada Muqdisho lagu dilo dowladda federaalka inay ayada disho sababta ay u dilaysan waxa waaye danaheeda inuu ka hor yimid ay isku arkayaan kooxda waayaha cusub ee soo qaaday marka ugu horeysay oo hees la soo qaada ma ahan 4 sano oo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay kooxda qeyl dhaana hees soo qaalaysay oo dawladda dhaliilaysay oo in wax ay rabaan sheegayeen xamra lagu soo dhaweeyay ciidamada xoogad dhaxdooda ayagu ku jiraan oo dharkii military libisan u gaardinaayo oo ma aragtay maxaa la yiraahdaa ii sheeg in dhirigelinayo telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo xilligaasi tii madaxweyne Xasan Sheekh amarkiisa laha laga soo deynay ma haya YouTube oo qofka shakhsiga leeyahay oo dislike in lacag lagu bixinayo maan TV-ga qaranka laga soo deynayo heesaha iyo barnaamijyada kooxda qeyla dhaan ay sameen jirtay xitaa kuwa dawladda lagu dhaliilayo ilaa haddana laga soo daaya taas macnaheedu waxa waay
qofka markuu hoggaan noqonayo inuu dhaleysho ogolaado. Farmaajo horta laba jugo iskugu darsoontay. Firimbigii oo sheekadiisii ay taagan tahay heestaana ku soo darsoontay. Madaxtooye lagama jiifanin xalay. Dadka waaweyn oo aa arkaysid oo dowladda u shaqeeya xal oo dhan waxay ku mashquulsanaayeen meeqa dislaaguu maraa, meeqa fiyuu maraya. Markii ugu horreysa ma ahan wasiiradeenna iyo madaxdeenna maalin kasta geemay meeshaan ku dheelaan oo ma aragtay laaduu istaar ay ku jiraan madaxweynaheenu ahaa gabar ajnabi inay soo sawirta asigoo turub dheelaayo oo ma aragtay maxaa la yiraahdaa ii sheeg diyaaradda dhexdeeda. Caadi qofka bini aadanka wax joyskiisa ee uu rabo asiga wuu samayn karaa, cid cid abuuratay iyo cid meel cid ugu xiran manahan. Laakiin waxaa ogolaataa in wax lagaa sheego, waxaa ogolaataa in lagu dhaliilo. Firi caqliga saliimka ee markaa u laabatid Turkiga dad noogu dhow walaalaheen eh madaxweynahooda Erdogan muwaadin keligiisoo diyaarad u diray inuu dalka dib ugu soo celiyo. Waxaa laga yaabaa muwaadinkaas diyaaradda loo diray dowladda laftarkeeda inuu mucaarad ku ahaa, weligiis uu ammaanin. Waxaa laga yaabaa dowladda darteed inuusan weligiis dad u caynin, laakiin xaquuqdii muwaadinnimo uu lahaa darteeda waddankiisii loogu celiyey. Anaga madaxweynaha dadka qoortu ka gooyaha, micnaha ninkii YouTube u adkaysan waayey oo dislike saaraya, maxaa u malaynaysaa dadka saddex xamar joogi lahaayeen maanta nabad inay ku joogi lahaayeena? Waa la dili lahaa, xaqiiqo waay. Fila Soomaaliya ciidan ka soo bixi lahaa, waa la dili lahaa, argagixiso waaya la dhihi lahaa, magaca loo bixin lahaa, wax dhibaato ee ma lahan. Marka corruptionkii oo dowladda federaalka dhexdeeda ka jiray caburintii saxaafadda iyo fanka dilidee ku darsadeen dowlad dhan oo waddan xukunto inay YouTube ku mashquusho hees gabar ay soo qaaday oo niman waaweyn ilaaha weyn oo caqli ilaahay siiyey dhar gabdheed ay ka hadlaan meeluu ka jeexan yahay iyo meeluu ka xun yahay iyo rajasiin buluugay wadataa iyo nigis uuma jiro iyo ceeb calaykum yaaqe ceeb waay. Waddan dhanaan la idiin igmaday inaa hogaamisaan, haddaa hogaamin karina maalmaha idiin dhiman aamusa oo afkiina ka adkaada. Ana waxaan kula dardaarmaa marka anshaxdaradaas intay fila Soomaaliya ka jirto dadka qaarkoodna damiirka ay ka tageen yac in la iska yiraahdo oo bulshada meel ay ugu soo wada jeysato la iska celiyo. Maalmaha soo socdo waxaa imaanayo maadaama barihii bulshada Facebooka looga adkaaday inay dad haayar gareeyaan fanaaniin oo heese lagu ammaanayo ay usoo qaadaan sheekadii Noolow iyo Aabisiyaad camal. Hadduu Siyaad karti ku dhammaan lahaa xataa waxay ii ahaan lahayd Allah u naxariista Siyaad Barre hadduu karti ku dhammaan lahaa maxaan Cabdullaahi Farmaajo ninkan aan laga karin bismillaahi dheh wallaahi billaahi karti ii ahaan lahayd waan ku ammaani lahaa. Qofka ku dili karo oo ku nooleyn karo saa ula diilgareysid waa taqaanaa dhagax shiban oo meeshaan taagan indhaha lee taagayo oo madaxiisa ku mashquulsan ma aqaano waxaan u sheegno. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo marka maamulka gacan ku rimiska ee Hirshabeelle maahmaahyada qaarkood ma rabi inaa adeegsado Soomaalida maahmaah ay yiraahdaana jirto oy si ay u yiraahdaan ma rabi marka dad walaal ah oo igu xiran oo isku fikir aanahay si qalad inay ii fahmaan laakiin si kale u adeegsana. Gol libaaxa lagu sahmiya ma rabi dad inaan dhaawaco, laakiin waxa aan cabirayo waxaan rabaa si furan inaan u cabiro oo aan gaarsiiyo fariinta dadka ku socoto. Waxaan arkay qoraal iyo ma aragtay war saxaafadeed ama dikreeto ama warqad ama waxaan ku tilmaamay ilaa hadda magacaan u bixin lahaa ayaa la ahay iyo dulqaata, laakiin sheeka xariira iskaga bixinayna. Warqad waxaa arkay sheeka xariir ah oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle oo uu leeyahay marka bulshada iyo odayaasha dhaqanka iyo la tashanay waxaan go'aansanay in 12 bilood doorashada Hirshabeelle oo Agoosto la filayo aan dib u dhigno. Doorashada dib ma loo dhigi karaa? Haddii loo dhigo maxaa dhacaya? Horta maamulka Hirshabeelle waa maamul kareeyaal badan leh. Carabtana waxay tiraahdaa idaa kathara dawaaq fasada almaraaq, kareeyaasha hadday bataan maraqa wuu halaabaa oo loola jeedo qofa maanta oo dhan wixii jijabinayo, qofaa cusbada ku shubaayo, qofaa biyaha ku shubaayo, balansigii dhumaayo.
maamulka Hirshabeelle maamul beela badan ay ku mideysan yihiin waay beelahaas qaar wax tabanaayo oo dhaawacyaal soo gaareen qaabka hoggaanka markii hore wax ka tabanaayay oo la dulmiyay iyo in dad loo haysto in ayaga wax dulmiyeen iyo dad medal glass ay way isku wada jiraan maamul oo waxa waaye kor iyo hoos isleh oo maanta aanan dood ka taagneyn hadduu madaxweyne waare yiraahdo xukunka waa ku darsanaa maxaa dhici karo waxaa dhicayso in la isdilo because dadka qaarkood kuma qancayaan in waqtiga loo kordhiyo maamulka Hirshabeelle oo 2016 maalintii cusubla la doortay ilaa iyo maalintii waare la doortay oo ah 2000 iyo maxaa la yiraahdaa 18 in waddanka waxba uu kusoo kordhin gobolkaasi wax kusoo kordhay oo ilaah awoortay ma jirto marka laga reebo garoonkii Jowhar in loo bixiyey magaxa maxaa la yiraahdaa halyeey ama halgamaa Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere oo runtii ah ninka maanta nabadda lagu naaloonayo ee magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ninkii sabab u ahaa oo dowladnimada taagay oo ninkan tanagi ee Cali Maxamed Geedi ee arkaysaana baray oo noo keenayo booskiisa xilibaannimada uga tanaasulay garoonkii lagu magacaabay ma ahane wax kaleentoole oo meeshaasi horumar la sameeyey oo la qabtay ma jiro dadkii kaneecadi sidii ma aragtay ugu dhacdaa daawo lacag la'aanay iyo mid maamulka uu siiyey ma jirto maxaa la yiraahdaa ammaanka darada u dambeysay dhaqaatiir nool kaaga dilay maxaa la yiraahdaa ii sheeg meel kasta isbaara taalo oo keliya dadka lagu dhaca dadka lagu xoogaa maxaa la yiraahdaa dadka goofafkooda looga dhaca oo awood loogu sheegtaa waxaasoo dhan dada ku sabraaya a ku aamusnaa ciidamada meesha jooga cadaalad ma sameeyaan awooda dad gaara dowladnimada uu isticmaalo dada ku sabraaya oo lahaa wax yar oo aa haysatiin ha burburinina damaca waare marka hadday noqoto inuu extension sameysto oo waqti ku darsado waxay noqonaysaa Shabeellada dhexe inay ka go'do Hiiraan way ka go'eysaa banaadireena ku darsoomeysaa maamul goboleed meeshaas waxaa kasoo baxayo oo far iyo suul i dhuuq ah oo nadiif ah oo calbeesteen keligiis ay leeyihiin haddii ay dhacdo inuu maxaa Cabdulaahi Waare extension sameeyo uu ku darsado waxaa dhacay Hirshabeelle in lagu kala tago sababta Allaah jiddan adag aan ugu hadlay oo luuqadeeda aan u bedelay idin sheegaa marka aqliga waara ma aha waxay ka socoto farmaajay ka socotaa iyo fila Soomaaliya oo rabo waqtiga inuu kororsado asigoo dadka ku qancinayo xitaa maamul goboleedyadii inay doorasho qaban waayeen oo ma aragtay suurtagal ahayn waddanka inay doorasho ka dhacdo oo ma aragtay maxaa la yiraahdaa ii sheeg aan suuragal ahayn in deegaanadaasi xilibaano cusub lagu soo doorto sabab Waare markii ay tan u marto wuxuu diidaa xilibaano ka socdo maxaa la yiraahdaa ii sheeg xamar ama dowladda dhexe in Jowhar lagu doorto asigoo ku andacoonayo maamulka Hirshabeelle ayaga laftirkooda inay doorasho qaban waayeen suuragalna ay ahayn inay maaragtay in doorasho ka qabsoonto maxaa la yiraahdaa Jowhar sababtaas aad idin dhahay makase dadkiisa oo madaxweynaha u yahay oo qabiil ahaan asiga u xigo oo loo gurmanayo ninkii yiri waaye garoonka baladweyne lagu madeegi kara dhiiqa waaye oo madaxweyne maxaa la yiraahdaa Xasan Sheekh iyo maxaa la yiraahdaa Sheekh Shariif nafsadooda halis geliyay nin ehelkiisii wax u qaban waaye oo dhibaato iyo biyo ku jiro oo loo gurmanayo horta hasugin qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed inuu wax u qabto ma necbani waare wallaahi alcadiim shakhsiyan ataa kuma ihi laakiin common waxa waxaa jiro bulshada ay leeyihiin oo la wada leeyahay oo in la wada ilaashado mudan maamulkaasi dhibaato laga soo maray dowladnimada Soomaaliyeed 6 bilood dib u dhacday sidii Hirshabeelle lagu heeday ugu istaagi lahayd oo maalin kasto dhibaato iyo maxaa la yiraahdaa buuq iyo mushkilad ay ula taagneedeen madaxweyne Xasan Sheekh oo ma aragtay Hiiraan ilaa iyo dameer aan ku matasheen oo idiin sabraayay si dowlad iyo maamul loo helo waa imaada maamulkii maanta gacanta ku haysataan in qof dartiis ma loo burburina cid dartiis loo burburinayo ama cid laga yeelayo in dartiis loo burburiyo ma leh walaa
aabahayaan loo burburihaynin walaawaaraan loogu burburinaynin shacabka hirshabeelle iskala maamulkaas ayagaa ka tashanayo in doorashada ay dhacayso inay dhacaynine dastuurka hirshabeelle kaas sheegay aqoray ay ku qoran tahay in dib loogu noqdana muhiim ma ahan waara waxa uu meesha u joogo mandate-ka uu ku joogo waqtiga uu joogo dastuurka hirshabeelle u yaalo inuu fuliyo kuna dhaqmo muhiimadda intaas waay maxaan leefka usoo galnay waxaan leefka usoo galnay dhibaatada intay dhicin ka hor dadkeena inaan uga digno waxa imaan karo yaa dadkeena eh qof kasta oo maamulkaas hirshabeelle ku abtirsado dadkeena waay waxaan diideynana ma ahan maanta iyo berri waa kala gedisan yihiin maanta xaadiran taagannahay oo ma aragtay maxaa la yirahdaa waxaana horyaal oo noo muuqdaan ka hadli karnaa laakiin mustaqbalka waxa dhacaya ma ogin dadkii hirshabeelle degan waxaan kula dardaarmaa inay banaanbax sameeyaan ka dhiidhiyaan maamulkana u sheegaan in maxaa la yirahdaa ii sheeg in waqti kororsi uusan jirin madaxweyne waara hadduu ilaahay qadiro oo calaf iyo nasiib uga dhigi inuu kursiga kusoo noqdane si wada jiraan usoo dhoweyneynaa waa taageereynaa culli iyo xumaan aan u qabno ma lahan laakiin ma ka yeelayno in lagu sahansado in lagu sahansado wadada cid aan ka yeelayno oo ilaahay abuurto male oo dowladda maxaa la yirahda maxamed cabdullaahi farmaajo koobqaad u noqdo wadadii ma aragtay ay ku diidi lahaayeen doorasho in dalkan looga qabsadane maxaa la yirahda looga qabtane inay u furaan waare ka yeeli mayno haddii waare caqligiisa iyo maskaxdiisa uu fila soomaaliya jiro fila soomaaliya dadka jooga waa baxeen maalma u haray tirsan masiir umad leedahayne ma loo burburinayn inay maarmo u hareen farmaajo waa qaa'in waa nin bulshada qalad ka galay waa nin dowladnimada ku tuntay cid ugu aabayeelaysa in ay runta u sheegto oo ilaahay abuurtayna ma lahan tuug waaye farmaajo ma dhahaye qaa'in waaye ma dhahaye ummaddaasiiti ayada aragti leh ayadaana arkayso maxaa la yirahdaa ii sheeg waxay dhahayso iyo waxa ay dhahaynine ayagaa laga rabaa laakiin waxaa idiin caddaynaa cid laga yeelaayo oo ilaahay abuurtay ma lahan in hirshabeelle doorasho ma ka dhaceyso waa ka dhaceysaa doorasho qasabay uga dhaceysaa waaraan diidi karin cid diidi karto oo bini aadanaa jirin dowladnimada wax loo siman yahay la wada leeyahay waaye in la wada ilaashadana mudan laakiin madaxweyne hal gabar u adkaysan la oo qarankii soomaaliyeed qarashkii loogu talagalay maxaa la yirahdaa ii sheeg youtube dislaag ku bixinayo waxaa dhaantay qalab caafimaad yacni xitaa mashiin lagu neefsada hal xabo inuu intuu ku gado martiini uu dhigo oo tii corona virus markuu yimid nagu dhacday aan wax ka baranno laakiin qarankii qarashkiisii in qof loo adeegsado shaqsi oo haddana gabar ah oo hees soo qaaday ceeb waay madaxweyne gabadhii ugu horreysa oo heesta ma ahan koox dhan oo familkaaga ah aa madaxweyne soomaaliyeed ka soo horjeesatay aa heese qaadayeen maalin kasto tv-ga qarankaa laga soo daynaayo xoriyatulqoolka inaa ogolaatid waaye kuwa ayagii kaa dambeeya oo imaan doonane inay xoriyatulqoolka ogolaadaan waaye oo ay ogaadaan waddankaanay ti diktatoornimo iyo anigaa iri inaan lagu maamuli karin weligeedna lagu maamulaynin shaqsi ma nici kariyo qof madaxweyne ah bikoos dadka u dhaaratay oo ricaayadaada ah oo ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa wax lagaa weydiinaya ay ka mid yihiin kuwa aa maalin kasta qarashka aa ku bixinaysid obo ma aragtay maxaa la yirahdaa ii sheeg intaan fanka kaabi laheedo qarash geli laheedo maxaa la yirahdaa dhiirogelin u samayn laheed inaa ciyaala suuq camal u dhaqantidoo tiraahid maxaa la yirahdaa dislaag ha la saaro ceeb caleyk madaxweyne wax uu ku dhaqmo ma ahan xitaa ma u malaynayo dhoocilaha yaryar oo jaalanjiga kala dhexeeyo fanaaniinta kaleentoola ah waxaa samaysa inay sameynaan ama isku quuraan soomaalida maxay ibtalo ku dhigeen makase wax fiican marka loo sheegay oo dantooda laga hadlaayo dhayaha waxba kama maqlaan hadda leefkan haddaan iska daayo
oon joojiyo oo aan soo galo life kaleentole oo aan ku qoro beesha mareexaan oo halis soo wajahday laba kuna i fiirsanaysa markay ugu yaraato. Sababta ma kaseysaa? Dadkeena laftirkooda munaafiqiin ee oo beentay jecel yihiin waxa runta ah oo xaqa ee markaa ka hadlaysid dadka aaday u dhibsadaan, laakiin wallaahi leefkan haddaa hadda ka baxo oo aan ku soo qoro beesha mareexaan oo halis soo wajahday in maxaa la yiraahdaa qeyre oo cabsi ku sugan xukunkii filla Soomaaliya oo ma aragtay Fahad Yaasiin la wareegay, beesha shiiqaal oo awood isbadday, abgaal oo qorsho weyn damacsan, laba kun iyo ka badanaa ifiirsanaya. Sababta makase? Beenta iyo maaweelada iyo huhaada rabtiin. Aniga shan kuna meeshan igugu jirto lifeka haddaa ka baxo shantooda kun waa daadi haddaa idiin sheega. Aninka saaxiibtinimo cusub iga soo codsanayo basan boos u haya, because dad been diyaar oo maalin kasta inay dhageystaan aniga boos uma hayo. Qofka isla socon karno aan isla soconaynaa, taasaa xaqiiqe ah, because aniga qof inaan raali geliyo uma nooli. Sababta ay meesha u joogaane maba aqaaniba aniga. Shan kun oo friendis ah meeshaas ku jirto, sagaal iyo maxaa la yiraahdaa toban kun follower ii ah, haddii been inaa igula socotiin aa rabtiin, haddaan qashinki idinku daraha idin daadina dislikte farmaajo camal ma aha, akoonkan anaa iska leh. Sababtaasaas idin yeelay maxaa waaye makase? Marhaba been inaan ku wada socono aniga laba fariinaan diray, labadeeda fariinne awood inay yeelato oo meesha aa ugu talagalay ee gaarta waaye, haddaada gaarsiin karinne inaa baxdiin waaye laftirkiina, oo sabab aan iskula joogna ma naqaanabo. Dadaa jira oo ku dhahaya walaalow waxaa lagaa codsanaa, waxaa si sharaf lagaa codsanaa, wax sharaf lagaaga codsanaa oo Ilaahay abuurta ma leh, shaqo naga dhexayso waaye dhinacaaga ka qabsa. Haddaa dhinacaada ka qabsan karin, day baabuurka dushi isoo xiji. Aniga sida dadka loo maaweeliyey ma baranin. Ani waxaan jeclahay runta inaan ku wada socono, dadka igu xiranaa la hadla, qofka aan runta ku wada socon karin anaa socodsiinay. Sababta u socodsiinaya makase? Shan qofood oo nadiif inaan wax u sheego ay ii dhaanta tiradan badan oo saxmadii igu hayo oo habeenkii aan xiraayo geedkayga aan ku qasbanahay maxaa la yiraahdaa ii sheeg inaanan ku dhex jirin. Haddaaba maanta awoodina horta ani dadka ehelka ii ah oo sharafta iyo karaamada le waa salaama ayagaan ka bilowbaa maanta anfareenk. Saacad ka bacdi leefka markaan ka baxo shanta kun hadday taagnaato magac Cabdicasiis ana iga bedel. Sababtaasaas u yeelay makase? Empty friendly saa rabaa inaan noqdo. Hal qofood oo Facebook saaxiib igula noqonin, because ani munaafiq inaan saaxiib la noqdo ma jecli, mana la noqon kari. Dadka meesha igugu jiro munaafiqiin ay u badan yihiin. Ana dad shaqaysanayaan rabaa marka, oo haddaa qaldan tahayna ku dhahayaan waa qaldan tahay, haddaa saxantaana kugu taageeraya. Laakiin dad indhaha iga fiirsado oo leefka markaan ka baxo intay soo galaan Cabdicasiis Maxamuud kulmiyo xuu sheega la dhahayo, shaqo iskuma lihin. Beenna ma ku wada soco karnaba. Ninkii ila shaqaysan kara aniga oo halgankan qayb ka noqonayo waa soo dhaweyna. Ninkii fikir ahaan iga fikir duwan oo halganka aan wada kasoo horjeedane waa soo dhaweyna. Fikirka qofka waa ku ixtiraama aniga, waxa uu aaminsan yahay ku ixtiraama. Laakiin nin farmaajo camal u shiban aniga meesha iima fadhinayo. Wajigi Ilaahay, wajigi Rasuulka inuusan meeshaas ii fadhinaynin. Nin farmaajo camal u shiban sababtoo meesha iigu fadhinaynina kuu sheega. Meeshaan fikira lagu kala gataa Facebook. Qofkan fikirkiisa iga gedi karin, keygan uu ka gedmaynin, ani ma aqaano sababa saaxiibo u noqono. Lifekan kan ku xigo jig markaan online soo noqdo saacadda laba kun inay tagtaa rabaa, dad shaqaysanaya oo labadaas kun geynayaan haystaa marka, because follow bay ku jiraan. Yaa ligaaga xumaanin marka ninkii tol ee oo isdhahay Cabdicasiis Maxamuud kulmiye ee helnima meesha ugula jirtaa, hadduu meesha iska waayo culays iyo uu arkin xilligan xilligii shaqada waaye. Ninka aan ila shaqaysanin ama aan iga shaqaysaninin ma la noolaan karo, inaan la noolaadana diyaar uma ihi. Ila shaqayso ma awoodid, iga shaqayso adi, because fikirkeygii markaa kasoo horjeesatid obsessif ay ugu tahay macaana yeelanaysaa baahasha. Laakiin inaan loox camal meesha ii taagnaatid oo liiskan ay iga buuxisid oo shanta kun oo qofood oo aan wax u sheegi lahay oo aan wacyi gelin lahaa kaalintoodii aa adiga qaadatid, qalad waay. Almeyna follow ii noqo markaa isoo follow garaysid adoo follow ii ah
ان فكركاغا داربتا سو ديبنين بيكوز ليسكا صاحيبتنمدا ايغو ما جيرتيده بنانكا كا جوقتا ادي اكستراتا هي مرك اخر صح دا سو غشيد يا دا سو غلين كلمه جعلي ان داتكا قاركود واركا كومنتيجين ادا وما تنتين وخي ليهين فكركا كو احترام قفكا انا صاحيب ماشان كو اهانو فكر ما اهان wala raali ahaansho labadeena raali ka noqono way ama ina isoo codsatid oo aan ku aqbalo ama ina ku soo codsado oo ay aqbashid fikir aniga iyo adiga heshiis ku nahay waaye ina maxaa yiraada in meesha saytii maxaa yiraada in saaxiiba aan ku ahano in heshiiska saytine wax saas u sii weyn ma ahan wax yar ii kaadiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax badan aan ka baranay ayaankan buufina okay mark ina saaxiib noqono oo aniga adiga facebook aan saaxiib ku noqono wax aniga adiga aan isla ogolnahay oo fikir ah waaye in ada isoo codsatay aniga ku aqbalay aniga ku soo codsaday adiga ay aqbashay wax aad u fiican waaye common heshiis aan naga dhaxeeyo agreement iga oo facebook ina fikir iga gadatid waaye ama aan keyga ka gato haddu keyga ka gadmi waayo kaagan iga gadmi waayo inaan kala gadisana way shan kun meeshan ii taagan aniga loox amal igu taagan sabab ay igu taagnaato ma ogorto meesha inay ku jiraan ay fadhiyaan in wax qiimo ay ii sameeyneysa ma aqaan aniga dad badan jiro commenti aan ka bixiyo fikir aan ka dhiibto maxaa la yiraahdaa barnaamijyadooda aan la dhacsanahay aan share gareeyo in waa iga gateen anigana kuwa ila dhacsana jiro waa ka gatay kuwaas iyo kuwan kuwa u dhaxeeyaan rabaa marka ciirinki inaan ku kala baxno ani horta hol weyn ay soo socoto wax weyn oo weyn insha Allah ilaaha weyn aan soo wadaa marabi marka dad aan ila jaan qaadi karin marxaladaas inaan isku soo aadno in awood facebook oo lagu sheegayo waxa waaye shacabka kugu xiran shacabkayga marka ani igu xiran oo aan maalin kasta u dagaalamo oo 4 milyan lagu tilmaamo oo reer Muqdisho ah haday dhamaantood farmaajo u wada saameeyay oo shaati nabad iyo nolol uu ugu jiro ama ay awoodin in waxa laga hadlayo inay wax ku darsadaan ayagana wax aan wax ku darsana aan ka heynin isku faatixeena xumaan iga ma ahan walaaltinimada inay burburtay in Facebook walaalku ma nihin dhalasho iyo dhig ani adigana dhaxaya walaalku na Facebook waxaan walaalku nahay ninki iga shaqeysahaayo ama ninkan ka shaqeysanaayo 4 milyan aan waxaan u dagaalamay 6 sano iyo in ka badan dadku ugu sheertay yar ugu commentiga yar ugu saameynta yar wa dadka aniga aan ka dhashay oo aan u dagaalamo oo aan xaquuqdooda maalin kasta u raadiyo marka waqtigeeyga waxaan gelinaa wax ka qiimo badan ragga asaageeyga ma sha Allah tabaarakallah YouTube ay leeyihiin haa maleena 3000 4000 5000 6000 ay bisha ku xisaabtamaan ani YouTube mali maxaa u lahaan way mikase hal qoomiyadan u hadlaa qadiyadoodan ka hadlaa iyo nidaam in dowladan ka soo horjeeda dadkii ay qusayse arintaasay tinay maxaa la yiraahdaa ii sheeg waxna ma ka dhahaayaan mana awoodaan inay ka hadlaan ani marka waxaan awooda liiskan meesha ka buuxa 5000 ay ku jirto kunna ay waytanka isugeyso oo 19 ka followerka ii yihiin inaan kala sifeeyaan awooda oo waxaan awood u leeyahay inta ila jaan qaadi karin inaan dhaho goodbye macsalaam ninkii dhahayna ma ugu xumaanay sababta ugu xumaaneynin in la iga shaqeysto ana jecel ama aan dadka ka shaqeysto marka af muslimi af gaal in la idin kugu yimaado idin kala idin karaba af muslimi af gaal in la kugu yimaado idin kala idin karaba oo aan kala socono dad badan aad isoo codsanaayo message-yada ii soo dhacaayo dad ay soo follow gareenayo waa idin jeeda aad u mahadsantihiin waana idinkaaga mahad celina in insha Allah
marka meeshan ka dhamaado aan si toos idinku ugu soo jeesanaa because waxaan qiyaasaa dad aan friendis aan ahayn laakiin maxaa la yiraahdaa ii sheeg facebook igala socda lifeka inaad tihiin tanna waxa waaye tii tolka iyo ehelka waxaan usoo noqonaa marka madaxweynaha soomaaliya madaxweynaha soomaaliya maxaa cabdullaahi farmaajo laba arrinaa la gudboon nin wax xukumaayo inuu noqdo oo dulqaad uu yeesho uu bilaha u dhiman xafiiska maxaa la yiraahdaa uu ku joogo edab iyo maxaa la yiraahdaa ixtiraam iyo inuu dilaan noqdo oo ma aragtay wixii uu qarsan jiray maanta uu bannaanka la yimaado labadaas arrimood asigaa laga rabaa hadduu xukunka marka muxuu faa'iidaa labada dhinaca idiin fasiraa marka hadduu xukunka nabad ku joogo oo xilkiisa nabad ku dhammaysto wuxuu faa'iidaa inuu noqdo xildhibaan aana dhacaynin wuxuu faa'iidaa inuu qaato mushaar joogto ah yee dan ugu jirtaa farmaajo jan ugu jirtaa because buffalo barafki iyo bus stationkii oo ka reysanaa oo buffalo hadduu diido maxaa dhacaya marka hadduu diido waxaa dhacaya dowladdii san wildon iyo tii kacaanka aheedoo siyaad bare madaxweynaha u ahaa iyo tii mucamar alkhadaafi iyo tii cali cabdalla saalax iyo tii sadaam xuseen oo weli qaarkood ajendo reer galbeedka ay ka leeyihiin loo burburiyey maahane dalkooda u fiican ay ku jireen wixii ku dhacaya ku dhacayo dadaa meesha kusoo quraya arkaya maxaa la yiraahdaa sheek sagaashan iyo kowga dadaa u xiisa qabo sagaashan iyo kowga dadka qaarkoodna way la xun tahay dadka qaarkoodna way la fiican tahay qofka dhib iyo cariiri ku jiray oo intuu awood isbaday awoodiisa iskaga dul qaaday wixii dhibaayay sagaashan iyo kowga wuu u fiican tahay wuxuu aaminsan yahay maalin qaran oo cadow uu ka xoroobay inay tahay because qarankaaga markuu ku dilo iyo cadow shisheeye markuu ku dilo labadaba waa isku mid cadow hal cadow waay ama aabbaha ha noqdo ama ay dhalay oo aada wax isku ahaynin ha noqdo micnaha shortikadan kuu siinaa saa u wareerinbo maslaxad qabiil oo dad gaara leeyihiin dartood qaran ma loo dumin karaa yes waa loo dumin karaa qaranka wuxuu ku dhisan yahay qabiilo isku tegay oo dastuur iyo agreement ku wada joogo haddii dastuurkaas iyo agreementigaas uu burane beerka in laiska tumaa imaanayso dad badanaa jiro saaxiibanahay hadal qurux badan ku hadlo calanka soomaaliya maxaa la yiraahdaa soo qaato wadaniyiin inay yihiin soomaali inay yihiin dadku u sheego waa ku ixtiraama soomaalinimada waa ku ixtiraama laakiin soomaalinimada marada buluuga ma ahane d n a waayo wax uu qofka ilaahay u dhaliyo waayo qofka ilaahay geeska africa waddankan ku yaal ee soomaaliya la yiraahdo uu ku abuuray qofkaas waa muwaadin soomaaliyeed laakiin muwaadiniinta laba ah muwaadin saalix ah iyo muwaadin sayi ah muwaadin fiican oo muwaadinnimada say ahayd uu hirgeliyey iyo muwaadin a dhale ah oo danihiisa bes muwaadin u ah taasna mawduucyada dambe ugu hadleynaa ma rabi inaa hadalka ku dheeraado laakiin iskuma kay qabanayso afartan iyo lix key inay mucaaradka maxaa la yiraahdaa ku bixiyaan dowladda dadka meeshaan nooga buuxane maxaa la yiraahdaa ii sheeg xitaa toban key ay ma aragtay awoodin inayna gaarsiiyaan waa isku faataxeynaynaa maanta dad badanaan ii faataxeynaya anigana because faataxada kheyr waaye wax xun ma ahan qaraab waa insalaama labadeeda fariinne gaarsiiye dadkay qusayso waare waxaan dhahaa hir shabeelle ha u horseedin inay burburto dowladda federaalkane yay waddadii extensionka ama maxaa la yiraahdaa waqti kuroorsiga adiga kugu furanin because haddii khasaare ay imaato oo meeshaas intuu dagaal ka dhaco dhib ka dhaco oo maaragtay mushaakil imaado oo ceeb ay ka imaato ceebta adiga kaligaayaa qaadanaysid maxamed cabdiwaare laakiin guul hadday imaato waa saaxiibo badan tahay guusha waa lagula yeelanaa waxaan jeclaan lahaa si taxadar leh aqli iyo maaragtay aqoon ku dheehan inaad uga fikirtid saameynta ay kugu yeelan karto iyo saameynta ay maamulkaas ku yeelan karto hil shabeelle maamul liito waaye maamul u baahan in loo gurmado waaye maamul dadkiisa ay dhibaataysan yihiin waaye maamul awoodiisa dad gaara ay isku koobeen waaye haddana dadka hir shabeelle oo dhan maanta idinkuma taagno way idinku taageersan yihiin qaladka iyo cadaalad darada aa ku maamulaysaan doodka ma qabaan hadalbanina
idinka marka in la idinla xisaabtamo oo ma aragtay waxaa hore u geysateen la idin weydiiyo. Ha weydiisanina shacabka inay waqtiga idin kordhiyaane waxaa weydiisataan say dib idinkuugu soo dooran lahaayeen. Yaanisa haysataa maadaama kursiga aad joogtid, fikirkaaga dadka ka gad, odayaasha ka gad, kolley kuraastan waa la kala gadanaa, xildhibaanada ka laaluushi kartid laaluush, dadkan oo dhan corruption ay ku imaadaan. Madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo corruption ku imaada. Waxaan yaabay xafladan fiirsanay oo madaxweynaha maxaa la yiraahdaa lagu taageerayo, fundraising loogu sameynayo oo dhaqaal loogu aruurinayo Mareykanka. Cajiib inay dunida taan kuu sheega. Markaasuu yiri waxaa maanta ila joogta xaaskaygii saan waaye, soddohdeena waa fadhidaa, soddohdiisoo magac kale intu ku wacayo magaceeda ka sii waayo. Nin xaaskii uu qabay oo u dhaxday oo sharafta badneed oo ilmaha u dhashay hooyadeed ka sii waaye, micnaheeda waxay tahay caqliyan qof buuxa inuusan ahayn. Qofka wax ma kasii weyna, wax waa kasii weynaa, laakiin inaa habartii kasii waayo maxaa la yiraahdaa ii sheeg aabbahay aan kasii waayo, gabarta guriga ii dhaqayso oo ma aragtay ilmahayga hooyadood hooyadeed aan kasii waayo, wax aana dhici karin oo aan weligeed dhaceynin waayo. Ninka waxa uu kow ka saayaba uu bartaba waa soddohdiis iyo naagtiisa gabdhaha la dhasheen. Sababtana makase intuu gaadgaadayo dhan waxa waaye magacooda random waay waa kusoo noqonaa maanta oo dhan, ahooyaasaan itiri, abaayaasaan itiri, sheekaday ka mid tahay familka waxa waaye dadka ugu horreeya oo sabaatida laga diyaarsada markaa gabartood rabtid. Haddii marka aa soddohdaa kasii weysay, micnaha wax weyn oo weyn oo weyn oo weyn aa kuu dhiman. Aniga deegaankeygan u hadla, dadkeygan u hadla, u fiirso maalintii Facebook a imaatay ilaa iyo maanta, weligaa ma aragtay Cabdicaas Maxamuud kulmiyey oo garoowga ka hadlayo, Cabdicaas Maxamuud kulmiyey oo Jubbaland ka hadlayo ma aragtay, Cabdicaas Maxamuud kulmiyey oo Bay iyo Bakool ka hadlayo ma aragtay. Waqti uma hayay aniga, dhul Soomaaliyeed waaye, ixtiraam iyo karaamay leeyihiin dadka degan dadkayga waaye, waa ku ixtiraamaa meeshuu Ilaahay ku beeray. Laakiin inaan ka hadla aniga dad igaaga dhow oo arintaasiita ayaga leh ayaa jiro, laakiin aniga igu ixtiraam markaan danteyda ka hadlayo adoo garoowga kasoo duulay ha igu soo kor dhicin, because meesha aan ka hadlayo ma taqaanid, meelaa weligaa aragta ma ahan, meelaa weligaa tagta ma ahan, wax kaa quseeya ma lahan. Haddii maamul loo sameeyo wax ma ka helaysid, haddii maamul la-aan ay ahaato waxba kama faa'iidaysid. Muhiimadda waa intaas, waa in salaama qaraabada meesha ku jirto, xumaan iyo ma aragtay dhibaato kale ma jirto. Liiska saaxiibtinimada ninkii la iga waayo shaqsiyan xumaan uguma qabiye daruuftaa kaliftay inaan marxaladan adag aan ku kala guurno, because fikirkaaga haddaa iga gedi karin oo keyga aan kaa gedi karin inaan isla joogno micno ma sameynayso. Waa idin salaama, kheyr badana idiin rajaynaa. Muuqaalkan iyo muuqaalada kaleentoole waxaa ka daawan kartaa YouTube-kay, meesha saad mar dhow u guuri rabaa bis waaye, halgankaana gabagabo waaye. YouTube-kayga Cabdicaas Maxamuud kulmiye, haddii aad ila soconin waxaan kaa codsanaa inaa subscribe saartid. Haddaa ila socotay waa kaaga mahad celinaa. Asxaabta Facebook ma ahano xaggaa noo ballan ah, laakiin meeshaan aniga firaaqi inaan ka dhigaa igu ogtihiin maanta. Waa idin salaama, cafi iyo masaamax. Hadalladeeda cid shaqsi iyo qabiil iyo qolo gaara kuma wajahneyn. Aragtideydan ka hadlaya haddii meel kale inay ila gasho ay dhacdo ama aa qalad adiga in aan ku haysta aa u fahantayne, waa ka cudur daaranayaa. Ani mar walba waxaan dhaliilaa dowlad iyo nidaam dhisan. Shaqsiga caadiga ah mar walba saaxiibaan nahay, waa kala fikir duunaan karaa, waa iga fikir duunaan karaa, laakiin waqti inaan ku lumiyo uma hayiba, waqtigaas uma hayi shaqsi caadi inaan ka hadlo. Waa mahadsantihiin qaraabada meesha ku jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.